kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta kulmiye qodobada ugu doorka roona waxaa kamida Soomaaliland oo sheegtay in heshiiska badda oo ay la gashay Itoobiya uu hoos u dhigayo weerarada xuutiyiinta Yemen ee ka geystaan badda Cas Maamulka Puntland oo beeniyay in howlgal amniga dawladda federaalka ka fulisay buuraleyda caalamada ee Bari Militariga Soomaaliya oo la sheegay in dad lala xiriirinayo Al-Shabaab ay ka qabteen magaalada marka kadib dagaalka dhacay halkaasi. Soomaaliya oo la sheegay in cudurka shuban biyoodka ay ugu geeriyoodeen in ka badan 100 ruux kadib markii uu soo ritay kumanaan qof. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaabkii laga saaray maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay isku urursadeen deegaanada maamulka Puntland. Ukraine oo duqeyn ka fulisay xadka ay la leedahay Ruushka. Iyo in ka badan 40 Falastiiniyiin ah oo ku dhintay duqeyn ka dhacday magaalada Rafah ee koonfurta marinka Gaza. Wiilkaygiyo, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala, Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah leh. Haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Premier Wallet, baahitaaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Mar kale ismaqal wanaagsan dhigistiyaal waa duhurnimo. Markaasi isniina taariikhdu ay ku beegan tahay 27ka bisha shanaad ee May sanadka 2024 warkan uu soo saaray Ahmed Maxamed Ibrahim waxaa duhurkan si wada jir idin kugu waramaya aniga Abdulqaadir Maxamed Xamud ee Iqra Faarax Hussein markana dhigistiyaal ku soo dhawaada warkaasi oo fidsan Soomaaliland ayaa sheegtay in heshiiska badda oo ay la gashay Itoobiya oo hoos u dhigay weerarada xuutiyiinta Yemen ay ka geystaan badda Cas warkaasi waxaa faahfaahinay wariyeena Cabdullaahi Bootan Xidig Soomaaliland ayaa sheegtay in heshiiska is-afgaradka ah ee ay la gaareen dawladda Itoobiya uu yahay mid dhabaha u xareeya ka shaqeynta ilaalinta badqabka maraakiibta iyo doomaha isticmaala badda Cas iyo gacanka cadan. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay warbaahinta Financial Times ayaa sheegay in heshiiska Itoobiya ay la galeen uu yahay mid Soomaaliland ka qayb gelinaya dadaalada caalamiga ah ee looga hortagayo weerarada xuutiyiinta Yemen ay ka geystaan badda Cas isagoo sheegay in hadii Itoobiya salig military ay ka sameysato Soomaaliland ay ka shaqeyn doonto nabadgelyada badda Cas si ay ugu fududaato isku socodka maraakiibta iyo doomaha isticmaala badda Cas hoggaamiyaha maamulka Soomaaliland waxa uu yiri heshiiska aynu la galnay Itoobiya waxa uu Soomaaliland u ogolaanayaa in ay ka qayb qaadato dadaalada caalamiga ah ee la doonayo in looga shaqeeyo nabadda iyo ilaalinta badqabka maraakiibta isticmaasha badda Cas Musabbiixa ayaa intaas ku daray in aqoonsigu uu u horseedi lahaa in Soomaaliland kasbato maalgelin dheeraad ah iyadoo dhaqaalaha hadda soo gala oo ah $3.4 billion uu ka soo galo Soomaaliland ganacsiga badda, xawaaladaha iyo dhoofka xoolaha. Musabbiixa ayaana beeniyay eedeymaha ay dawladda Soomaaliya u jeedisay heshiiska ay la galeen Itoobiya waxa uuna wax aan raad lahayn ku tilmaamay in heshiiska ay galeen uu kordhinayo kooxaha xagjirka ah. Heshiiskan ayaa horaantii sanadkan maamulka Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya waxa ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaana si weyn ugu hor yimid dawladda Soomaaliya oo ku tilmaantay mid wax kama jiraan ah hagaag dhigistiyaal markaana militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in dad lala xiriirinayo kooxda Shabaab ee ka qabteen magaalada marka kadib dagaal toos ah halkaasii ka dhacay Wararka ka imaanaya magaalada marka ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa sheegaya in halkaas ciidanka dawladda ay ka sameeyeen howlgal ka dhanaa Shabaab kadib markii halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan dagaalkan oo saacadihii u dambeeyay ka dhacay marka ayaa la wariyay in lagu dilay 3 dagaalame laba kalena lagu dhaawacay sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen ciidanka dawladda ayaa la sheegay in ay tiro dad ah ee halkaas ku qabteen isla markaasna la doonayo iminka in la soo bandhigo dadka ku dhaqan magaalada marka ayaa sheegay in saraakiisha militariga ay dadka qaar sii daayeen kadib baaritaano lagu sameeyay halka tiro qaarna la dhigay xabsiga saraakiisha qaar ee ku sugan magaalada marka ay gobolka Shabeelada Hoose ayaa laga soo xigtay in la soo bandhigi doono shabaabka lagu dilay dagaalka saacadihii u dambeeyay ka dhacay magaaladaasi ayna sii wadi doonaan dagaalka inta shabab laga saarayo gobolka Shabeelada Hoose.
maamulka Puntland ayaa beeniyay in howlgal amni ay dawladda federaalka ah ka fulisay buuraleyda caalamada ee bari. Warkaasi waxaa soo diray Saciid Xasan Faarax. Puntland ayaa si adag uga hortimay warka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsanaa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanada Calmadow ee gobolka Sanaag iyo gobolka Bari ee deegaanada Puntland. War saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa lagu sheegay in warkaasi uu yahay mid waxba kama jiraan ah, iyadoo wasaaraddu ku tilmaamtay in ay Puntland amnigeeda ku filan tahay isla markaasina ay kaligeed ka shaqeyso, balse aanay cidna uga baahnayn in hadda ay garab siiso. Waxa kale oo wasaaradda warfaafinta Puntland ay sheegtay in Puntland ay u taagan tahay ciribtirka kooxaha ka dagaalama buuraha gobolka Bari ee Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidamada Puntland ay dagaal xoogan kula jiraan isla markaasina ay doonayaan inay soo afjaraan. Warka ka soo baxay Puntland ayaa imaanaya iyadoo wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Al-Cabdaala uu sheegay in shabaabkii looga adkaaday ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle inay isku urursadeen buuraha gobolka Bari ee Puntland, kadibna ay dawladdu halkaasii weerar ku qaaday isla markaasina ay ka firisay howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab, rag badan oo ka tirsan kooxdaasina ay ku laysay. Wasiirku xigeen Al-Cabdaala waxa uu sheegay in howlgalka ka dhacay Calmadow uu yimid kadib markii ay iskaashi u wada sameeyeen ama uu dhexmaray ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Puntland, uuna ahaa howlgal muddo la qorsheynayay fulintiisa, kaasi oo kooxdaasi lagula dagaalamayay, ugu dambeynna uu howlgalkaasi dhacay. Howlgalka ka dhacay deegaanada Puntland ee dawladda federaalku ay sheegtay isla markaasina ay ku beegsatay kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu imaanayaa xilli dawladda federaalka iyo Puntland uu khilaaf xoogan ka dhaxeeyo, kaasi oo halkii ugu sarreysay taagan. Waana jawaabta degdega ah ee ay Puntland markiiba kaga jawaabtay arrinta dawladda federaalku sheegatay ee ay ku sheegtay inay howlgal ka fulisay deegaanada Puntland, kuwaasi oo ay kooxda Al-Shabaab kula dagaalamayso isla markaasina fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen ay ku burburisay, sidoo kalena rag badan oo ka tirsan kooxdaasi ay ku laysay. Balse dawladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo noocan oo kale ka wada gobollada dhexe ee dalka, kuwaasi oo ay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab, muddooyinkii u dambeysana ay sheegtay in kumanaan ka mid a kooxda Al-Shabaab ay ku laysay. Saciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in cudurka shuban biyoodka ay ugu geeriyoodeen in ka badan 100 ruux kadib markii uu soo ritay kumanaan qof, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdi Caziis Saciid Bareed. Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay xaaladaha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bini'aadamnimada iyo sidoo kale cudurka shuban biyoodka oo saameeyay dad badan oo Soomaaliyeed. Madaxa isku xirka hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada ee magaceeda loo yaqaan UN OCHA, ninka hogaamiya isku xirka u qaabilsan Martin Griffiths, waxa uu sheegay in lacag gaaraysa $2 million Mareykanka ah loogu talagalay in si degdeg ah looga jawaabo xaaladaha bini'aadamnimo ee ka jira Soomaaliya, si gaar ah saameynta cudurka daacuunka ama shuban biyoodku ku yeeshay Soomaaliya. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in ka badan 10,000 oo kees oo la xiriira cudurkan shuban biyoodka laga diiwaangeliyey Soomaaliya, sidoo kale 120 ruux ayay sheegtay inay ku dhinteen gudaha Soomaaliya tan iyo bishii January ee sanadkan, waa muddo ku dhow 6 bilood. Waxay sheegtay hay'adda caafimaadka adduunka in 10,000 oo ruux oo dadka Soomaaliyeeda ay cudurkaasi la ildaran yihiin, sidoo kalena dadka badan 120 ruux ay u geeriyoodeen. Martin Griffiths, madaxa isku xirka hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada, waxa uu tilmaamay in lacagtan gaaraysa $2 million Mareykanka ah loogu talagalay si degdeg ah in looga jawaabo xaaladaha caafimaad iyo sidoo kale kuwa bini'aadamnimo ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale hay'adda caafimaadka adduunka waxay saadaarinaysaa in tirada dadka uu soo ridan karo cudurkan ay intaa ka badan karto, maadaama Soomaaliya xilli roobaadka ay aada ugu badan yihiin cudurada markaa ka dhasha roobabka, kuwaasi oo saameyn ku yeesha dadka Soomaaliyeed. Si kastaba haatee, deegaano badan oo ka mid a Soomaaliya waxaa saameeyey cudurka shuban biyoodka oo dad badan ay u geeriyoodeen, iyadoo cudurkan inta badan u yimaado xilliyada ay da'aan roobabka. Madaxa isku xirka hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada UN OCHA, ninka lagu magacaabo Martin Griffiths, waxa uu tilmaamay in dhaqaalaha loo baahan yahay ay intaan ka badan tahay, lagana rabo hay'adaha qaramada midoobay inay ilgaar ku eegaan Soomaaliya si wax looga qabto xaaladaha bini'aadamnimo ee ka jira Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaabkii laga saaray maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay isku urursadeen deegaanada Puntland, sidoo warkaan ku eegay wariyeena Axmed Maxamed Ibraahin.
dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay muddooyinkii dambe beegsanayeen saldhigyada dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka waxayna burburiyeen saldhigyo dhowr ah ay ku lahayn Al-Shabaab qayb ka mid ah dalka wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaale oo VOA la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya iyo walba beesha caalamka ay kordhin doonaan duqeymaha tooska ah ee la beegsanayaan Al-Shabaab iyo walba dagaalka tooska ah ee lagu qaadayo deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab wasiirka ayaa intaa ku daray in dagaalka Al-Shabaab lagu qaadayo ay mas'uul ka tahay dawladda Soomaaliya isla markaana la doonayo in dhibaatada ay ku hayaan shacabka ay shacabka ku nool deegaanada ay maamulaan lagu dulqaadi lahaa intaas wuxuu sii raaciyay hadalkiisa wasiirka Al-Cadaala in dawladda Soomaaliya mar waliba ay doonayso in ay badqab ay helaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka meel kasta oo cadawgaas qawaarigta ay joogan dawladda Soomaaliyeed waxay u yihiin maxuu ahaa bartilmaameed iyo saaxiibada nala shaqeeya hadbana meeshii loo arko in maaragtay ku haboon tahay ayaa howlgalka laga fuliyaa deegaanadaas dabcan muddo dheer baa lagu la dagaalamayay ciidanka Soomaaliyeed ee Puntland maxuu ahaa dawlad goboleedkaas iyo shacabka iskaashanaya arrintii waqti dheer dagaal kula jiray oo aad u jabiyay khawaarijtaas oo markii hore riixay oo dhulkaas maaragtay buuraha isugu geeyay dhaqdhaqaaqyadooda iyo sababalkooda aad ayaan muxuu ahaa ula soconnay gaar ahaan markii si weyn loogu jabiyay deegaanadan koonfurta Hirshabeelle iyo Galmudug in qaar ka mid a filxadkooda ay meelaha isku urursanayeen marka waa la soconnay haddana dadada ugu fiicnayd bay noqotay dabcan dhagar ay maleegayeen oo ay rabeen inay waxyeelo ku geystaan iyo meel ay soo tageen bay ahayd marka meel kasta iyo waqti kasta oo munaasiba ayay beegsan oo yihiin sidii horeba muxuu ahaa dabcan dowladda Puntland oo ka tirsan dowladda Soomaaliya federaalka iyo ciidamada Soomaaliyeed muxuu ahaa halkaas jooga Puntland ay kula dagaalamayeen marka haddana fursad ayaa timid waqti munaasiba iyo xog munaasiba oo la isku dubiriray ayaana lagu weeraray waana dabcan goob kastoo kaleeto ay joogaana sidaas ayaan u beegsanaynaa insha Allah iskaashiga aad u fiican baa ka dhexeeya muxuu ahaa dabcan xogta la wadaagaa ciidanka dambeysta iska dagaalamayaa waxay ka mid yihiin ciidamada Soomaaliyeed dagaalka kula jira khawaarijta ee deegaanada kala duwan kula dagaalamaya marka ciidankaas kala duwan oo Soomaaliyeed cadawgaas la dagaalamayay muxuu ahaa qayb ka yihiin dabcan xiriirka wada shaqeyneed oo hay'adaha amniga ee dalka ka shaqeeya oo dhan waa wanaagsan yahay xogaha ay wadaagaan sidaas oo kale ta shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dagaalkaas ay ku leeyahay shacabka reer Puntland door weyn bay muxuu ahaa ku leeyihiin waana ku bogaadinaynaa waana ku amaanaynaa dagaalka tooska ah ee dawladda Soomaaliya ku qaadayso deegaanada ay maamulaan dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo walba taageerada caalamka ay ka helayaan oo dagaalka dhanka cirka ay ka wadaan ayaa waxa u suurtagashay dawladda Soomaaliya in deegaanada dhowr ah iyo degmooyina ay gacanta ku dhigaan ciidanka dawladda Soomaaliyana haatan ay maamulayso deegaanadaasi iyo degmooyinkaasiba dawladda Soomaaliya sidoo kale Al-Shabaab ayaa dagaaladaasi inta ay socdeen waxaa lagu dilay saraakiil iyo walba dagaalmayaal farabadan kuwaas oo dawladda Soomaaliya ay ka hadashay halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa idaacadda kulmiye ee Muqdisho markaana aqbaraadka dibadda in ka badan 40 ruux oo Falastiiniyiin ayaa ku dhintay duqeymo diyaaradaha dagaalka Yahuudda ay ka geysteen koonfurta Gaza gaar ahaan marinka magaalada Rafah diyaaradaha dagaalka Yahuudda ayaa duqeymaha ku bartilmaameedsaday xiraq xooti oo ku taala magaalada Rafah halkaasi oo ay ku sugnayeen shacab Falastiiniyiin ah oo ka soo barakacay waqooyiga Gaza in ka badan 65 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale ku dhaawacmay duqeymaha Yahuudda ee saacadihii u dambeeyay ka geysatay qaybo ka mid ah magaalada Rafah ee koonfurta marinka Gaza ugu dambeyntiina Ukraine ayaa duqeyn ka fulisay xadka ay la leedahay ruushka militariga Ukraine ayaa duqeyn loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drone-iska ka fulisay xadka Ukraine oo la wadaago ruushku ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay duqeyntaasi iyadoo tiro kale ay ku dhaawacmeen sida ay sheegeen saraakiisha amaanka xadka ruushka uu la wadaago Ukraine sidoo kale diyaaradaha dagaalka Ukraine ayaa duqeyay xarunta shidaalkeed u ahayday ruushka taasi oo ku taalay xadka ruushka uu la leeyahay Ukraine guud ahaan dhageystayaal warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta kulmiye way nagayntaa